حفلات دانو اي سوقة بان قابيين قناعسات الصوماليات لغونو سو بندقي مشروع دول ديگامينة واي كير جيرين ايان حافظة دون هوم اي مغالة نيروبي ايا وحا كسوق ابقالي سفير كا صوماليا دالكا كينيا دانجيرة جبريل ابراهيم عبدالله مسؤولين كتير سن دولدها صوماليا كينيا قناعسات علماء الدين وكميدي هاي شيخ عبد الرحمن عداني دكتور احمد عبدالليف يوم مرتشرف كريو لغو عسومي Golden Ville Homes waa mashruuc aan ayaa waxa soo bandhigay kambaniga Safe Land Sanis oo ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed waxa uu ka koobnaan doonaa ilaa iyo 275 bulood ah waxayna fursad weyn u tahay Soomaalida ku nool gudaha dalka iyo dibadda Maxamed Cali Daahir oo ka mid ah madaxa shirkadan ayaa faahfaahiyay ujeedka kulanka waxaan maanta meeshan ku soo bandhignay state oo leeyahay Golden Ville Homes state kan wuxuu ku yaalaa Donholm sa ujeedin wax ka kooban yahay 200 iyo 22 boos wax isugu jira waa 40 by 80 iyo 33 by 66 state ka wuxuu leeyahay all services oo la baahna oo kamid ah masajid oo jaamii oo weyn oo ilaa iyo G plus 4 la dhisi doono iyo wuxuu leeyahay shopping center wuxuu yelan doonaa school ilaa grade 9 ah state ka wuxuu leeyahay balan master balan boor kasto in kaga muuqdo master plan kaasi waa qaabka loo habeeyay oo boladii 40 by 80 ah in ay noqdaan G plus 2 ama kan hoose iyo laba door iyo kuwa 3 by 66 ka ah oo 3 by 66 ka waxaan u talagalay inaan ka dhisno ama loo design gareeyo G plus 1 state ka waa controlled area waa community gated state oo design kiisa iyo master plan kiisa oo la soo diyaariyay ma ahan wax optional oo iska dhisan doono bulshada Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa meeshan inay ka faa'iideystaan qaar ka mid ah dadkii ka hadlay madasha ayaa ka sheekeyay muhiimadda ay leedahay in dhul la maalgashado real estate-ka sidaan ka warqabno waxyaabaha ugu fiican ee investment-ka lagu sameeyo dunyada waxa ugu fiican ugu safe ah ugu ammaan badan in maalkaaga aad gashato real estate sida awadeed dunyada dadka ugu lacagta badan waxyaabaha ay ka shaqeeyaan waxa weeyaan waa maalgelinta dhulka la maalgeliyo waxaan leeyahay waxaan ka mid ahay inaan deganahay degmadan Donholm marka waxaan leeyahay waxa maanta marti sharaftano noogu soo dhaweeyse Silver Golden Home aad aad u mahadsan tihiin soo dhawaada anaga reer Donholm markaan ahanay aadi aadan ugu baahanaynay inay Soomaali halkan noo soo degta maxay la waxaan ugu haystaa xagga masajidka dugsiyaadka aadan ugu dambeynaa karibuuni runtii waa ku faraxsanahay in ummada Soomaaliyeed meel kasto ay joogaan ay door fiican ku leeyihiin horumarinta deegaamada ay ku sugan yihiin waa runtii wax qurux badan in magaalada Nairobi dalka Kenya in aad loo maalgashanayo aniga xaafadan aadan u aqaana Donholm waxaan aaminsanahay in state-kan uu noqonayo state loo baahnaa intee war badan igama fura meesha halkan waa mashruuc maanta Goldie Homes, Fillet Homes oo runtii state ummaddu maanta baahi weyn u qabto dadka maanta degan baahida weyn u qaba waxaa ugu horeeya carruurta iyo haweenka deegaan gudaha iyo dibaddaba ugu dambeyn safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya Danjire Jibriil Ibrahim Abdulle oo xariga ka jiray mashruucan ayaa tilmaamay inay dhiirigelin u tahay bulshada Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ku bilaabo hadalkayga inaan mahadcelin u jeediyo ganacsatadii ishalqaantay Golden Ville Homes barnaamijkan ay sameeyeen laga hargeliyay xaafadan waxaan isleeyahay muhiimad qasna waa leeyahay waa laga hadlay laakiin wuxuu dhirigelin u yahay ummada Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed wuxuu kale oo astaan u yahay dareenka laga qabo dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya oo ah dad firfircoon isku kalsoon isjecel xaqiiqdii waxa isku darsada waxa isla wadaaga inta badan way adag tahay Soomaaliyeen wax badan baan ugu leeyahay gaar ahaan wadamada qaarkood qurbaha u badnaadaan ama wadamada qaarkood xataa afar ku yaalo Soomaalidu waxba isku ma darsadaan laakiin waxaan marqaati ka ahay aniga oo safiirka ah in Soomaalidu ku dhaqan Kenya ay yihiin dad Ilaahay ixtiraamay sharaf leh
كرامله اسبهيستو اسكو دحجرا وحي اسلا وداغو انغنا شرف يو وين كرامه ايتاي ددكاسنا وكيلكا سيد علي عبد محمد شبله تي في نيروبي كينيا انترنت بلاس واذيك اي معاميشو كهلي كران انترنت فايبر او حواري سويه 20 ميجا بايت بير سكند اين لا سودان رسيفر اي كوجيران ان كبدن 4000 او كانال 100 دقيقه او كو هذا البلاجه